waxaan ka ambabaxnay magaalada jowhar annagoo wafdi aan hogaaminayo aan ku soconay magaalada muqdisho howlshaqe oo halkaas inoogu qabsoomaysay wafdigaa oo ka koobnaa xildhibaanno waxaana na gelbinayay ciidankii madaxtooyada ayaa waxaa nugu qabsaday dagaal lama filaan ah oo aanan sugaynin garoonka intaanan gaahin ka hor ciidankii waxay nugu bilaabeen rasaas waxayna huwiyeen sabanno waxaanaan filaynin ayaa meesha naga qabsaday ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday annaga dib u guradaan soo samaynay waxay nooloo sheegay ciidanki in aha ciidankii danab ee ilaalada e ka ahaa garoonka gudihiisa garabna nooga ahaa in ay nala weeraraan cadowga al-shabaab galabta waxaan ka xumahay inay noqotay dhacdadaas dhacda warkutaallo ah oo aad noo xumaysay daanahay hir shabeelle anigoo ku hadlaya magaca isteteka waxaan ka xunnahay dhacdada maanta nagu dhacday ee naga qabsatay ciidankeenna ciidankii federaalka ee aan rabnay inaan garab ay noogu noqdaan ladagaalanka argagixisada ee maanta anaga na hugiyey risaasta nuucyadeeda kala duwan ee xanuun aan kala kulannay waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankii na gelbinaayey waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray inta dhimatay waxaan leeyahay ilaah subxaanah watacala haunaxariisto inta dhaawacaana ilaahay ha bogsiiyo waxaan na ka sugaynaa dawladda federaalka ah jawaab degdeg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas ee hugsan ciidankeenna dawladda federaalka ah ee dharkiisa wata ee aan ka sugayna annaga inay garab la noqdaan laakiin maanta si lama filaan noo hoogiyey risaas iyo dagaal oo aanan anaga xisaabta nuogu jirin waa mahadsantihiin wabillahi tawfiiq